dhammaan su'aalihii iyo doodii quruxda badneyd caafimaadka qabtay halkan ka dhacday. Runtii aadan ugu faraxsanahay. Su'aasha federaalka, qof Soomaaliya doortay inuu federaal noqdo ma jiro, laakiin waxaa keentay xaaladii markii dalkii burburkii dhacay, dowladdii dhexe ay duntay, kalsoonidii dadkii isdagaaleen, kalsoonidii beelaho ay luntay, xamara marka hore center ahayd la wada noqdo, deegaanadii lagu noqday dowlad ku meel gaar ah noo dhalatay, ku meel gaarkii markii laga baxayay dadka ku fikiray in federaal loo gudbo waxay ahayd dhiig joojin ah, bal deegaankii bal ha loo celiyo maamul daadejin wax la yiraahdo, oo deegaan walba iskiis inuu isku maamulo. Taasaa keentay annaga marka su'aalahan maanta aan soo bandhignay, maadaama aad nahay guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan diyaarinaynaa xog ah, maadaama weli dowladdii iyada laftirkeeda ayna u dhaqaaqin, bal inaan baraarujino dowladdii inay la timaado nooc federaal oo ay dadku ku wada qancaan, shuruucdeedii la sameeyo, wax la isku raacsan yahay noqoto. Adduunka wadamada federaalka qaatay, federaalo kala duwan oo intii laydin sharaxayay ayaa ka jira adduunka. Confederaalaa jira iyagana, oo ah gobollo oon tan kasii fog. Marka in federaalka annaga xogtan aan ururinayna maa annaga inaa federaalkii hala qaato iyo ololahaas ay tahay maaha, horaa loo qaatay. Aqalka sare aba ku dhisanba hadduuna federaal jiri laheen, aqalka sarena ma jiri laheen. Marka waxaan rabnaa xogtiina, waxaan u baahannahay in dood cilmiyeed intaan ka ballaaran aan sameyno, la helo nooca federaale annaga aan u baahannahay. Marka waxaan anaga kusoo gabagabaynayaa, waxaa kasii xun federaalka calamadan uu hadda uu wiilka dhallinyarada ka dhawaajiyey. Qabiil walba wuxuu qaatay calan, qabiil walba calamo, weliba dadka ganacsadaa jira. Marka dowladda ina iyadana ay ka yeelato qorshe inay xeerar ka soo saarto inuu ganaax ka dhaco, taas mid kasii darana xitaa jirta wayna dadku ku baraarugsaneen, oo ah calanka Soomaaliga kalarkiisii oo la isku haystaa. Hadda waxaa jirta hal xafiis oo hal hay-adeed, inuu xafiis walba oo ka mid ah hay-addaas uu nooc gaara yaalo. Buluuggiiyaa la isku haystaa, buluuggii ma buluug tiqa ma kii calanka cirka u ekaayaa. Dowladda waxaa la rabaa inay calankaas laftirkiisa ay tiraahdo kalarkaas kalar aan ahayn calan lagama samayn karo, cid qaadan kartana male. Horta kaas in la xaqiijiyo, waayo waxaan dowlad ku nahay oon qaran ku nahay waa calanka. Haddii calanka kalarkiisiiba la isku haysto oo hay-addii dhexdeedii uu midna buluug tiqa haysto midna buluug biibiya haysto, taasa uma u baahan horta in la xaliyo la saxo. Oon dowladda federaalkana aan ku baraarujinaynaa inay bal go-aamo ka soo saaraan. Tan calamada yarare macnihii qabaa-iladu samaysteen mamnuucba waayba waaba qalad. In aqoonsi kaleeta ay samaystaana ka fiican, laakiin calan ree hebel, calan ree hebel waa sii fogaanay. Marka in bahasha la soo celiyo, federaalka lagu soo celiyo, federaalka qalad badan aniga igama muuqdo haddii wadda saxa loo jeexo, waayo waa maamul daadejin oo dadkii inta kalsoonidooda kasoo noqonayso, dee dadkii isku urfayoobaanayaan oo deegaanada isku gudbayaan oo hal center la samaysanayo, waa in maamulada lasii daadejiyo, magaalooyin ku dhismaan, dadkuna ay helaan waxyaabihii lagu hormarinayo arrimaha bulshada, caafimaadka hadday noqoto, waxbarashada hadday noqoto. Waagii hore waxay ahayd central, centralkuna badanaa iskuulada dugsiyada sare xitaa waxaa loo soo raadsan jiray meelo aada fogfog, laakiin maanta meel walba dugsiyo sare ka dhisan, waxaa ka dhisan MCHO, waxaa ka dhisan isbitaalo. Marka waxaan leenahay in aan fikirkeena fogeyno, niraano bal nooca federaale nagu habboon aan raadin ay annagana ka tahay. Taasaan usoo diyaarinay. Waa mahadsantiin.